maxkamadda gobolka marooda jeex oo xukun 2 sano ku riday wariye cabdimaalik muuse oldon oo maalmihii aynu soo dhaafnay ku xirnaa xabsi ku yaal magaalada hargeysa ee xarunta somalilan maxkamadda gobolka marooda jeex ee magaalada hargeysa ayaa maanta si rasmi ugu dhawaaqday 2 sano xadhiga oo ay ugu taxaabeen cabdimaalik muuse oldon oo ka mid ahaa wariyaasha ka hawlgala deegaanada somalilan cabdimaalik muuse oldon oo lagu soo eedeeyey inuu taageero buuxda u muujiyey madaxweynaha dalka soomaaliya maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo xukuumaddiisa sidoo kalena uu tegay dalka soomaaliya gaar ahaan magaalada muqdisho isagoo oo taageeray dowladda soomaaliya sidoo kalena bartiisa facebook-ka ku soo qoray ereyo ka dhan ah somalilan ayaa maxkamadda gobolka marooda jeex oo dacwadiisa in muddaa dhegaysanaysay ayaa waxay si rasmi ugu dhawaaqday in 2 sano xadhiga ay u jartay wariye cabdimaalik muuse oldon iyagoo tilmaamay in xadhigaas uuna noqon doonin mid iiba uu dhammaysan doono wariyahaasi sidoo kalena waxay sheegeen in lagu soo waayey falal ka mid ah falalkii loogu eedeeyey hase ahaatee ay hayaan qaar lagu soo eedeeyey oo wariyuhu galay waxaana hadalladii garyaqaanada ka mid ahaa sida tan hayeen in badan buu xidhnaa si dacwadda aan usoo gabagabayno wakhti dheer baanu siinay alxamdulilah maantaan ku dhawaaqnay maxkamad ahaan maxkamadda gobolka marooda jeex hargeysa waxay ku xukuntay cabdimaalik muuse oldon 2 sano xadhig ciqaabeeda oo uga soo baxay markii aanu eegnay galdacwadeedkiisa cadaymii maxkamadda la hor keenay isla markaana aanu ku qanacnay waxaanu ku xukunay 2 sano xadhig ciqaabeeda 3 qodob baa ku eedaysnaa oo ahayd 2 ka mid ahaa inuu tegay xamar uu isla markaana taageeray farmaajo iyo qodobo kale oo farabadan ba ayuu ku eedaysnaa marka qodobadii uu ku eedaysnaa aduu xashideedii ku xusan yihiin 2 qodobna waa lagu helay oo qodobka 212 iyo qodobka 388 qodobka 212 waa lagu waayey 2 sano xadhig ciqaabeeda lagu xukumay isaguna maxkamadda markii uu ka baxay wuxuu sheegay inuu ku qanacsanyay xukunka uu qaadanayo uu dembigaana galay xeerkaa sheegay xadhig iibka xadhig iibka wixii 1 sano ka badan isla markaana qodobaan loo eegaa shuruuda ah wixii 1 sano ka badan xadhigii horta ma leh shuruuddaas laakiin kole maa 1 sano xadhigii markay leedahay shuruudaha loo eegaa lafteeda wariye cabdimaalik muuse oldon ayaa isagu ka mid ahaa wariyaasha u dhaqdhaqaaqa dadka hayntooda hooseyso sidoo kalena kaalmayn jiray dadka tabaalaysan lama garan karo wariyaha falalkan lagu soo eedeeyey inay yihiin qaar si rasmiya uu galay hase ahaatee maxkamadda gobolka marooda jeex waxay carabaabday in lagu waayey qaar ka mid a eedeenihii loo soo jeediyey walow ay jiraan qaar uu si rasmiya uu galay oo maxkamaddu ay ku ciqaabtay 2 sano xadhiga mana ahaa markii ugu horreysay ee wariye ka howlgala deegaanada somalilan ama la xidho oo marar badan la xidhay wariyaal ka hawlgala deegaanada somalilan kuwaasi oo ku kacay falal ka dhanaa somalilan faysal yuusuf kacaan wararka afrikan cable tv magaalada hargeysa